السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وادي السلام الدمام بمبدأ الصوماليات نالك استاد نيدي دعالدة ده جبتان السلام كبعدي حندونا يا إنا كهد لو إنا هيرش بلا كل فكر كيجي وحيو قادن بس انتانا نقجنين هل الكيجة كهر أيام حنجعلها لها إنا إذيش يقو صوت عن جنال كان عنو سمي أو عنو سوق لي الجنال كان وما سمين إن أنا مارتي عدكو صبودة إدنا عنكو ديدو الجنال كان وما سمين إن أنا عدكو عايو وف بلادنا إن أكو أفنا قدي أفنا إن أكو أمان لكن وحنو سمي إن أنا فكر كيغا كله وداقو مدة صوماليات انتين نظيفة ومسكحيا ايو عقليا وف ايو دوني سامد نوادا يقر نوادا ومدة صوماليات وجيت وانكالا هاي جنال كان مجرو اذا عد هان اما السمعين وهذا الكمسي دينيو العقنكم الرأسان ايو كل يدد يوتيوب كو حكره الرساله الشيء كو انا ما هي الا بس وما قالوا او الا تدب سنه هذا وفيديو قصد حد بان ملينيا لكن وحن سو قال مركا حالته عكرنت هي ونس لا هي كل ان واحد ترن باجره اما حتى وفي عن الغفر حجران لبدبا وحي ان وناق اي حمان واركو وسديا سيان مركا فكر كي يقول وذاقو إن أمد الصوماليين ملك استجوغان إن هدي مركا سي آن مالتي آنو ودا حريرنو هدي آن قلدان هاي نادي سحدو هدي آن توسان هاي نادي ودي رجلسو وحادي كاعد سنيا إن آن دسكراب دادان إن لاك تنا أسارتان أما قبل الكريح دان سي هذا وهدي كل يوح هلس أخ أما فرحت أخ لبذا ما أي مادن سي هذا هالشو أنا ينا عن فكر كاجو هل أنت هك بعد يوح ربعين أو قد بو نكون مع سنتين تاس أنت هك دي يوح ربعين أو قد هير شبال هير شبال هرتا وحويان واحد دجن ده دول على أخ قدر الوداق أخ أول بإسلام نولانشري مقع صومالي مركا لغا صوتا قاني اسكو السيحيقا اي حولها اي حلدو بإسان وكلا صعنين اسكا قرصة إسلاعونا ايا دقن داد سجعل باد دقن ان مدوني نمركا ان لغو أبو روفي دقل الله iyo xumaato iyo culad dad doonaya dana u gaar ah inay fushadaan inay ka dhax sameeyaan labada gobol dhabtaan ka sax dhax sameeyaan especially hawadle iyo abgal hawadle iyo abgal dad walaal ah way dad dareer wadaag ah way dad isla noolan jiray way waa dad iska xiga Soomaali magaca Soomaali marka laga soo tago dadka soo xiga aan adduunka ay ka mid yihiin mana ahaan dad kala marmi kanana ma in la isku diro oo laga dhex faa'iideysto oo laga dhex shaqeesto oo la isku culaadiyo ne waxaan u arkaa aragti xumo waxaan u arkaa talaabo xumo arintaasna waxaan kulli aan u aaneynaya oo aan isleeyahay inay ragaadiyeen ama ay isleeyahay wax u qaban waayeen إن رجع هرتشو جاش أه هنقدان مدحوين ياشا وسير رذا قبل المنطقة إن كوا كشقي دولة دلشقي إيو دعنا كلا إن دار جرت كي أضياش إيو هدي له كوا دعاء قش إيو دت كمنطقة أنا وح جرت كا وهنقطه دعك استبع هنقطه دت ككل اللي ليد كوا هرشبة اللي هرصعدة وحن آمي سنة سياسة دودين آدو اللي دتو إن أي كلا سعودان أو سن هالحركة سن
especially in Hiiraan. Hiiraan in horta waa gobol weyn. Waxay ka mid tahay goboladii sideedda ahaa bartamaadkii Soomaaliya ka koobnaa jirtay ayay ka mid tahay. Lama qaybin sideedii bay tahay. Baaxadna gobolada waaweyn ayay ku jirtaa, ayay ugu weyneyd marka laga reebo bari. Gobol walba labaa loo dhigay, haddana state buu yahay. Meesha gobolada kale ay laba saami ka helaan, Hiiraan weli hal saami bay joogtaa. Taas waxaa ku kallifay ama sidaa ay u noqotay, waxaan aaminsanahay kulley laba qodob inay tahay fikirkayga. Midda koowaad inay yihiin dad midnimada Soomaaliya jecel, nabadda jecel, khilaafka iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka socdane ee aada u dhibaan. Taasina ay sabab u noqotay inay dooddooda iyo qayladoodu ay yaraato. Soomaalina qofkii qayliyaa wax ka hela, qofkii iimaan daran baa wax ka hela, qofkii maaragtay la celi waayo baa wax loo gartaa. Laakiin dadka iimaanka leh oo haddii Ilaahay ku dowladnimada jecel oo sabooterka ah oo haddii Ilaahay ku diidin la xukumi karo, Soomaaliya waxa weeye cagta hoosteeday gelisaa. Sidaas awgeed ayaa Hiiraan cagta hoosteeda ugu jirtaa. Markii awalba markii la sameynayay Hirshabeelle, qaab qardaduub ahoo xirkajeex ahoo qoorqabad ah baa lagu sameeyey, iyadoon wax laga weydiin dadka runta ah ee xaqiiqad ah Hiiraan taladoodu ka go'do, dadka shacabka ahna ay ku kalsoon yihiin. Iyadoon laga wax weydiin baa dad tira yar oo dana gooniya leh ayaa haddii Ilaahay ku loo maqaar saaray oo magaca Hiiraan lagu siiyey. Dabeetana Hiiraan waa dad iska nabad jecele. Intii fawdi iyo khilaafad iyo dagaal la sameyn lahaa waa layska raacayo, waxaa la yidhi dagaal intuu wax tari lahaa nabad waxaa lagu raajiyo. Iyadooba sidii iska tahayo hadda nidaamkan, haddii Ilaah saami qaybsigu aan lagu qanacsanayn dadka inta badan oo Hiiraanba loo rabay bay state u gooni inay noqoto, baa haddana ayadii naftirkeedii laysugu soo galo. Waxaa lagu leeyahay haddii Ilaahay kuu diidin dastuur berigii la qortay oo ahaa madaxweynaha iyo caasimadu labada gobol dhan iskuma raaciyaan. For example, nin Hiiraan ka soo jeeda haddii madaxweyne laga dhigo, caasimadana Hiiraan ma noqon karto. Haddii Shabeellada dhexe laga dhigana, caasimada Shabeellada dhan ma noqon karto. Sidaas awgeed ayaa ay ahayd mataqaanaa ama loo qoray dastuurian in mataqaanaa hadba ninki la kala weydaariyo madaxweynaha iyo caasimada labada dhinac loo kala dhigo. Taas waxaad moodaa in lagu dayayo haddana Hiiraan oo la doonayo caasimada oo Jowhar ah in haddana nin Shabeellada dhexe isku soo sharaxo. Waa ku day mar labaad. Waxaa idii sheegayaa Soomaali waraabaha lama ciirsado. Markuu daalo uu is yiraahdo ma faka kartid, uu kugu soo noqonaya balaan idinkala raacaysa. Sahalna kuma dhinto oo marka xoolaha la dilay, waraabaha la dilay ama animaalka waraabaha ugu naf adag yahay, sahal kuma dhinto. Hiiraan sahal kuma dhimanayso, waana soo jeesatay hadda oo xaaladdu tii hore maaha. Hiiraan waxay leedahay nin nabadoon ah, ugaas ah, madax ah. Haddii Ilaahay kuu diidin indheergarad ah, siyaasi ah, wixii looga baahnaa bini'aadanka oo dhan ay ku idil yihiin, waa ugaas xasan. Ugaas xasan waa nin haysta saldano karaamadeysan oo tufti ummadda dhan qaba wey. Waa nin maaragtay aqoon ku filan haysta, waayo aragnimo leh, aqli iyo garasho toosanna leh. Waa nin wax laga weydiin karo ama fahmi kara dhibaatooyinka gobolka lagu hayo ama dalkao dhanba lagu hayo. Waa nin u qalma inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo.
وانين ميل والببوحن كرا وانين اي كوكال صونتاي امدى صوماليات اي هيران دقن هادي اي تهي ان عدو كسو تشيدو اي هادي تهي كوا لدقن او درر وداقل اخو لطلا يتوان اخو لجوغة هادي تهي با وانين لغوكال صون يهي وانا نين الآمين أيوه وحي أسيق الدب مرة لو أرك أيوه وحي إلهي قرأين أيهين داد نمح مو إن إسان أونو وحكوها اللين إن الله بوان بوليهان مركا إن سياسة دا كتيرا وحا ليري لوك دنبو حدي لوك هورا دافت ويجبتا وحا إذي لاي هاي عاقهين اللوك الرقا talo aan ka soo go'in odayaasha iyo aqalinta iyo wax garadka gobolka Hiiraan aan ka soo go'in on raali leediga ahayn hadii aad wadiin oo qaadatiin oo inta la tagtiin ma taqaana aad shakhsiyadda ama saldanada ama jiritaanka Hiiraan aad ku iibsataan dhuntiina waxaad marisaan sunbeed ugu noqonaysa قبل كان نكي وح أترى يكي وح أدمى والعجح قل يهينا ففكت كأه أو أن قبل كان وح بقوك هنين هرتاجن لا يوايو القيامة شان إيا طبان سانا كوي هرتاجنا يولي قبل كي استبتي ويالو وح كاكورد العرق مقالة دي بلدوين لو قبي قد بهال متر سنتر كأين هال كيلو متر سنتر كيدو يهي لامي مريوة يوبعات كساء إلها ورتر يدتك kuwan aan xukun koodu sidaas yahay oo la bartay wiilina soo taagana umada hor socda ana waxay dooran lahaa dadka koor wareega walayn inay meelna inta laga nicin baa laga taga marka joogtana wax baa laga qabtaa umada wax baa loo qabtaa marka waxa idin dhihi lahaa in hadii aad sharaf rabtaan ku xirnaada odayaasha iyo aqalinta wax garadka iyo beesha degan gibi ahanteed ba gobolka Hiiraan ku xirnaada markaas waxa wax taraysan waxaan u gudbayaa qolyaha raba in la dhil gareeyaan dad aan ku xirnayn runtii dadka talada runtay gobolka Hiiraan ay ka go'do dad aan ku xirnayn waxna aan Hiiraan uga keen karin kuwa doonaya inay ku boos buuxsadaan kuraasta ku camirtaan jagada ku haystaan ee shaha seenaya lacagta yar u yareeya seenaya waxay idii sheegayaa kuwa aad la dhiil garaynaysaan oo meelaha ku haysataan ma aha kuwa kub idin bixinaya waxaa la hadlayaa madaxda sare ee dalka ninka waraba ha noqdo arrintan qusayso anuu magac ma sheegayo laakiin qolyaha aynaan ka go'in talada Hiiraan oo aa wadiin waa khasaaro khasaaro adinka idii tahay gobolkay khasaaro u tahay inna wax uma taraan adna wax kuma tari doono ni gurigiisi iyo dalkiisa wax u tari waane aday waxba kuma taraan marka fikirkiina gadaal ugu noqda arintan hal aadkii waxa la xasiliyo oo halaga fiirsado waa sida aniga ay la tahay waxaan u soo noqonayaa marka waxa la sheegay Cali Guudlaw inuu hadii la ku diidin oo madaxweyne u sharaxan yahay uu noqon kara nin astaahilow een maxaa ahaay marka wax loo baahan yahay Cali Guudlaw in raashin la cuno waxa ka horeysa in la kariyo inuu bislaado oo la kariyo baa ka horeysa walaalkaana waxaan ku cunay nimin lama siiyo inaad sharaxtid waxa ka horeeya waxaan ku heshiinay oo labada gobol ay ku heshiisay horta hal saxo hadii in dastuurkii aan qoranay oo loo arko inuu sa dhameystirnayn ama wax qalad ka ahayn hal la dhameystiro wixii qaladan ha laga saaro wixii ka dhimana ha lagu daro kaas oo sheegaya in doorashadu ay noqoto mid federaal ah oo ninkii doona isku soo sharaxi karo heshiiskaas markuu soo baxo oo labada dhinac baqalka ku duugan dad ka dib soo sharax laakiin hadda waxba aan isku ogeyn hadii la ku diidin gobolkii in oo caasimadii ay ka tahay in shabeelada dhexe adigu ka soo jeedo ayaa wada hadal aan ayaa hadana isku soo sharaxaysa taasi micnaheedu waa qoor qabad geelu ka fur abad biyo kuma cabo wax
aadan cuni lahayn walaalkaa lama sii ka fiirso nin odayaa tahay nin la jecel yaa tahay nin wanaagsan baa tahay anigu kolley xumaan ma ku arko laakiin tallaabada aad qaadayso ayaa xun adigana fikirkaaga kama imaano waan ogahay dushaa lagaaga yimid dowladda xagtaa lagaaga yimid been iyo waxaan jiray baa lagu sheegay dadkaaga yaa lagugu dirin gobolkaaga nabaddarro iyo mataqays aamin la'aan ha ku abuurin horjoogaa tahay nin lagu tiigsadaa tahay nin la dabagalaa tahay cali guudlaawow nin madaxa maanta loo waxweydiyaa tahe actionka iyo waxaa samaynaysad ka fiirso waxaa ku jirtaa dadka aanu himinayno inay gobolka gaarsii doonaan meel wanaagsan oo barwaaqo ah marka afafaalo xun iyo siyaasad xun haddii hadda kaa soo baxdo lagu arko nin nin kale u shaqaynaya dee markaasi waxaa ku gashay faraa ku gashay sharaftii qiimihii lagu haanay way kaa dhacaysaa aniga kolley tala ila tahay waxaan ka hadlaana waa taladayda in maahi maaragtaa qof waa saxanahayna ma kulihi qof bili aadanaanahay laakiin caqligayga baan ka hadlaya kolley aragtidayda waxay la tahay wixii aad wadajir labada gobol intii fariistaan shacbiyan iyo odayaasha iyo aqoonyahanada wixii dan u ah inay fiirsadaan danahooda ka tashadaan aan laysku dirin laga dhex shaqayn aniga taladaydu taas waay waxay daga codsanayaa inaad qaadataan dhul barwaaqaha degan tihiin dhulka dhul nimcaysan waay dhulka uma baahna in muxuu ahaay dhul xoolo leh webi leh baddi ku seexsan tahay jangal ah oo shibiraha dhuu ka leeyihiin baad degan tihiin nimco ilaahay baa ilaahayd ugu midnaystay dad inaad tugtaanna xaaraan waay tashada ha laysku yimaado go-aan fiican oo raganimo oo gobolnimo qaata aniga ma doonayo inaan ku sii fogaado hadalkayga waxaad ilaahay waxaan isku ognahay in laga shaqeeyo horumarka iyo midnimada gobolka muxuu ahaay hirshabeel wixii wax u dhimaya ee ama caada qaataa ama fidqilila ku wada ama idin kala jibinayane inaan halka noqotaanoo aa markaa meel uga soo wada jeesataan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu